gudoomiyaha maxkamadda wareegtay ee gobolka Sanaag Muuse Maxamuud Jaamac Muuse Dhoola Yare ayaa maanta waxa uu bariga magaalada Ceergaabo ka fuliyay dacwad magaalada taas oo uu kala mariyay labada dhinac ee dacwadaasi u dhaxeysay waxaana dhinacyada magtu ka dhaxeysay kala qaatay 10 qaalmood oo ka mid ah 10 halaad oo la xukumay ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoola Yare waa meel ka mid ah bariga degmada Ceergaabo waxaan u joognaa anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka fulin dacwad madani ah oo ku saabsanayd mag ka timi marxuumad magaceeda la odhan jiray koos xasan cali alla ya raxma ilaahay naxariistii jannah ka waraabiyaan leenahay oo laga xukumay mag dan 10 halaad oo geel ah oo nooca loo yaqaano maxaan ku dhahdaayay muqallada oo ka wareejinayno ciddii lagu xukumay isla markaana aan ku wareejinayno ciddii loo xukumay cidda aan ku wareejinayno 10 qaalmood oo 5 ka midi sidii shareecadu sheegtay ay 5 jir yihiin 5 ka midina ay 4 jir yihiin waxaan ku wareejinaynaa aabihii marxuumadda dhalay ayaan ku wareejinaynaa oo la yidhaahdo xasan cali waxaana laga wareejinayaa cawad faarax maxamed jibriil waa fulin socota oo geela intii kalena loo tegi doono insha allaahu waxa iyaguna halkaasi ka hadlay dhinacyada dacwadan u dhaxaysay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin go'aanka fulinta dacwadaasi oo markii dhaxal ahaan uu helay 17 halaad 10 ka mid ah aanu hadda ku wareejinay iyadoo aan waddanka aad arkaysaan oo aan wax geelo maanta la wareejin karaa aari jirin oo golfo feysimeysa waran tahay ayaanu waxaanu raadinay oo isku daynay geeli ugu qaalisanaa inaanu doorno oo soo iibino oo halkaa keenno annagoo doonaynay inaanu garbaxno oo siinu ninkaa wixiisa anigoo xasan cali maxamed gudoomiyaha iyo maxkamaddan aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan ugu qanacsanay gala siduu yahay baan ku qaatay barkhad maxamuud geedi telefishinka caalamiga ee somali news tv magaalada Ceergaabo